maamulka gobolka Togdheerke degmada Burco ayaa si rasmi ah xariga uga jiray dhismaha qaybta cusub ee hurdada lagu soo kordhiyay ganacsiga Nayo Burco. Mulkiilayaasha ganacsatada Salaadin Cuqaal iyo Waxgarad tiro badan ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka qaybta hurdada ee ganacsiga Nayo Burco. Ugu horeynba waxaa xafladdaasi ka hadlay maamulaha hoteelka Nayo Burco, Cali Dhimbiil Aadan, wuxuuna sharaxaad ka bixiyay qaybaha kala duwan ee ku kooban yahay hoteelkani. Nayo Burco Market waxaa halkan laga aasaasay 2009kii baa qaybtii u horeysay laga furay halka kan. Tii waa meherad ganacsi, meel ganacsi waxaa loo furtay bulshada iyo mujtamaca loo furtay. Waxaan aad iyo aad higsigeedu uu yahay iminka Nayo Burco qaybaha higsiga dambe wuxuu yahay inaanu qaybaha furan iminka la sii horumariyo. Waxay ka kooban tahay qayb warehouse ah oo hangar weyn oo warehouse oo iminka ay magaranaysaa ku jirto hay'adda Care International. Qaybtii cuntada ayay ka mid tahay oo cafeteriyadii iyo cuntadiiba leh. Qaybtii supermarketka ayay leedahay. Qaybtii hurdada caawaynu furaynaa qaybtii kaalinta ama fuel station-kana waa ka mid. Waxaa higsiga iyagu yahay inaanu qaybaha iminka jira harumarino. Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka ganacsato Salaadin Cuqaal iyo Waxgarad kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay una duceeyay ganacsigani cusub. Laakiin jubna waxaan ka markaati ka caynaa in ay ka muuqato marka Nayo Burco aan ka hadlayno dad waddankoodii iyo dhulkoodii iyo magaaladoodii hooyo runtii u soo jeeda lacag fara badan geliyay bulshada gobolka. Waa la tartamayaa gobolada, waa tartamayaa waxaa gobolada kala caamiray. Dhaqaalaha ugu badan geliyeena waa bulshada gobolka Togdheer weeyahay. Dhaqaalaha lagu tartamayaa, bilicda lagu tartamayaa, dhismaha lagu tartamayaa. Marka hore waxaan u ducaynayaa oo hambalyeynayaa faamiliga reer Dhimbiil Aadan. Waxaan u leenahay horta marka hore ganacsiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxay nagala gudboon waxa weeye ragga ilaa halkaa bakhaar ku shisheeyo ilaa arliga isku xidhay ee dhisay ee bilicda ka muujiyey ee waddankoodii iyo magaaladoodii iyo gobolkoodii maalgashaday. Mayorka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaa ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diri Yaxayd ayaa dhankooda u duceeyay mulkiilayaasha gartay inay gobolka ku soo kordhiyaan ganacsi loo baahan. Isbeddel xagga horumarka bilicda magaalada khuseeya, dhaqaalaha khuseeya, shaqo abuurka khuseeya, dadka hantidooda magaalada u horay in la dhiirigeliyo oo awalan loo duceeyo, la tahniyadeeyo, customeriskana laga noqdo. Dugcaddan barakaysan, hugeel kambilan ee dhowrka qaybood ah, masaajidka ku yaallo, mulkiilayaasha inoo sameeyey, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto wixii ay ugu talagaleen tii ku sifowda ee Ilaahay gaarsiiyo ayuu Ilaahay uga baryay. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu ducaynaynaa in Ilaahay bogcaddan barakeeyo, in mataqaana nimanka walaalaha ah ee inoo sameeyey aynu noqonayno kuna kastamarkii u yimaada meesha ee aan ku cidlayna inaynu noqono. Waa Maxamed Ibraahim, British TV-ga qaranka Somaliland, Burco.